وسارد عافيمات كإمام الكابون تلان أي مجال دا جروة مالنتي صدحات كو قبنا يسا أولها لغو يرين أيو دمشادا هو يدا إيو دلان كا وركاسي وحا مجال دا جروة إنوغو صدري وريهنا عبد القفار عبد رشيد محمد ololaha hoos u dhigida dhimashada hooyada iyo dhallaanka xilliga umusha iyo foosha waa barnaamij sanadkiiba ay mar qabato wasaaradda caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay'adda UNFPA waxaana ay ujeedadu tahay sidii bulshada meel ay uga soo wada jeesan lahaayeen badbaadinta hooyada iyo dhallaanka si loo helo bulsho dhan walba ka dhisan waana sanadkii saddexaad ee ay wasaaraddu qabato munaasabadan waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda bahda caafimaadka iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada مدحا واحدة قرشين توزارد عافيمات كابونتلان عبد الرساق حسن أي أقوه هرين فاهين كبحيي أهمية دا الألهان إي وحيابها أو كقد دوين يهي سنة دادي هري سنة كانوا سنة كسدحاد الألها لقبتو وشيدة دا قومي يمسان الألها كان وحوي إنان كلية ميلو غسو جين سنة سيدي لوردي لها دماشا دا هوي سيدي هوس لوردي لها دماشا دا هوي هل كدوين سنة كان وكدوين هل كدوين دي هري wuxuu la xiriiraa waxa la dhimashadii waxa la kor loo dhaafay wuxuu la xiriiraa in aan xoojino maalgelintii adeegyada caafimaadka wasiirka xigeenka wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta iyo dhaqan culinta Puntland ayaa soo dhaweeyay talaabadan loogu cadaalad falaya hooyada iyo ilmaheeda waxaana uu baaq u diray farmasiyada ku yaala magaalooyinka gudahooda waxa badan sideenu wada ogsoonahay farmasiyada magaalada ka furan inay hooyo u tagto salaaxan ama baransan ama هذه هاد مالك أوت عباسن وحن قعد سنة يا ولا ليالو بين أتفرتان هويدا أن أوت المانتان حرمها عافماتك الود يا ريدة كأوت عبرن هويدا حوشين تنظام كعافمات إجراء وح أي قيب كتها كهرتجة خطرت كو إيمان كرتة هويدا إيد اللان كسيدا أو كدا واتي وزير كوزارة عافمات كعبد الناصر عثمان عوكي فرجها أنا أقول تلاقي على عافماتك oo gacanta inaga siiyay dadka aanu raalno jaalashayda sida UNFPA ugu horeeyso 12 hospital oo ay ku jiraan isbitaalada emergency hooyada lagu qalo ba ku jira 7 isbitaal oo degmid degmo boqol iyo shan xarumo caafimaadka hooyada leeyda waxa dheer 192 waxa lagu yeer health post waa wax MCH ka yar laakiin de xaafad kasta inuu ay leedahay ay muhiim tahay tuulo kasta koobadan hadda waa u soo wadna hadii rabeedmo ila kunta maye kala rabnaa inaan hawl gelin hadda waxa xusid mudan in 312 arday oo ka baxay jaamacadaha wadanka ay door weyn ku lahaayeen boqolkiiba 60 joojinta iyo dhimida dhimashada hooyada iyo dhallaanka iyagoo si mutadawacnimo ah uga hawlgalaya dhammaan goobaha caafimaad ee Puntland Cabdi Qafar Cabdirashid Maxamed RTN TV magaalada Garoowe